wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ee soo gaaray garoonkan diyaaradaha ee sharm sheekh ee dalka masar oo ay qayb ka tahay marwada koowaad ee dalka saynab cabdi macalin ayaa waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda qorsheynta iskaashiga caalamiga beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka wafdiga madaxweyne farmaajo uu hogaaminayo ayaa halkan waxaa ku soo dhoweeyey madax ka tirsan dalka masar iyo mas-uuliyiinta safaaradda soomaaliya ee dalkan ujeedada socdaalka wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka qaybgalka shirka ganacsiga afrika oo sanadkan lagu qabanayo magaaladan kaas oo looga hadli doono arrimo ay ka mid tahay maalgelinta afrika shaqa abuurka dhallinyarada iyo arrimo kale oo quseeya horumarinta qaaraddan dowladda soomaaliya ayaa qorsheynaysa in shirkan ay ku soo bandhigto ajendayaasha ay rabto inay uga faa'iidaysato maalgeliyaal caalamiya oo shirkan ka soo qaybgalaya cali baasha cabdullaahi warbaahinta qaranka garoonka caalamiga ee sharm el sheekh ee dalka masar